مراكب دي بالروح وحي ما شكتي ربا كون قصة نضوط دلاشة دي نبي إساكور بربرين لما أورنشيني وحل أورنشيني مالاي مركا قانع ستضو وحي وي منشرين هنديا غريك شينة عربتا يا إيران دكتة بربرا هرتا نسيب هناك وحي كنت على ميل استراتيجي لوكيشن و اد يا اد كردينا يا حياتي ترتنك دكتة هكالة هي كنت على وحي لدى اما كقلب عالمية او انترناشنال ستاندر وحي اجادي ان بي ويلد او تدوات دكتور او دنيا كفلغن كشاكايسا ان بربري نمبر 1 كوكشو تتكا كشاكايا اي وحا كابتنا وددكيني هدي لو ايغو percentage ka specialist ka ah ajnabi ga ay ma ka dikada jooga 1% ma waxa la waxa ka shaqeeyo oo dhan waa dadkeeni waxa rajaynaya mustaqbal gaaban ya inaynu ku dhaafi doono meel badan oo jaarkeena runtii sidii aan horeba u soo sheegney waxa dikadu lahaan jirtay hal tag oo daadiisu yahay 24 sano taasoo muddo dheer ay dikadu lahayd dib badan ay ka haysatay run ahaantii الحمد لله رب العالمين انتي وحلك قبتي مدحوينها جمهوريه سومالان مصبيح عبدي وحنا صوره قالي هنا مكانو لبتها جو واوين او ميد ولب لخد نكون او تن وجيده تاسو هاوشي دكده فوديساي كانا دغتاي ستاندرد كي عالم وحا كلو نو صوره قالي بايلوت بود عصب او يدونا قاده بايلودا تاسو برغي هوراي اي ديباته بدن نغه هيسن جيرتي يغو راع جيري هوديير hudigaaso habeenkii dib badan keenay jiray mararka qaarna ba maraakiibtu ay moodi jireen in bulcadbadeed yahay laakiin alxamdulillaah rabbil aalameen muddadii uu hayay xilka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa noo suura gashay inaan ka soo yibino dalka Ireland pilot board cusub oo booleedadu ay raacaan habeen iyo maalinba taasoo qalabkeedii oo dhameeyay uu dhameystiran yahay halkan aan ku suganahay waxa weeye container terminalki waa barxadii weynayd ee containerkada bergii hore maanaan haysan wax qalaba oo kala gura containerada waxa lagu kala guri jiray un stacker ugu badnaa waxaan isu saari jirnay oo dhibaato badan ay qabsan jirtay laba container marka laga hadlay dhinaca dheerarka marka la kala gurayo laguma dhigi jirin plan iyo qorshe iyo number laakiin maanta alxamdulillaah rabbil aalameen waxa lagu dhigayaa number isagoo saaran markabka ayaa loo geeyay container walba halkuu saaran yahay iyo halka la dhigayo alxamdulillaah rabbil aalameen sida halkan dambe ka muuqata 8 wish ayaa yaala oo la yiraahdo RTG kuwaas oo ah kala gura kala nidaamiya haygu maanta wuxuu gaarayaa 5 ama 6 container waqti badan kuma lumo mid kastana nambarka uu leeyahay ayuu ku soo saarayaa insha Allahu inaan ka saarin mashiinka marka hawshu way noo fududaatay bergii hore dad baa dhex socon jiray maanta cid ka dhex shaqeynaysa aan mashiinada haynayn ay wish ka saarin ma jiro guud ahaan 8 wish oo waaweyn RTG nooc la yiraahdo ayaa ka shaqeeya marka shalay maanta different way ayaa u dhaxaya runtii waxa kale oo idinu muhiim ah inaan toobarnay shaqaalahii ee aqabadu ka qabsan jirtay oo halkii bergi hore ay laba inaan oo kaliya ka wada jireen maanta 102 qof ba ka wada imka shaqaalaha ka shaqeeyno taaga 99% waxaan naadi ka subaxay jaamacadda badda lodkeygii iyo lodiga dambeeyay qaariga horeeyba waxaanay dhamaan waxaanay dhalinyaro aniga iyo qaar yar yar baan mahay oo shaqadan qabanno waxa weeyaan waxaan hore kara waa shaqada qaranka ugu muhiimsan waa ishii dhaqaale Soomaaliland ma joogna tag boat iyo marina aad noqoto waxa weeyaan waa halka ugu muhiimsan ka dhaweeyaan suulid inta leg in dhamaan dhalinyaro ay hayaan oo cilmigeedii leh maanta waxaad ugu farxo aadna ugu faraxsan mudnaanta iyo mahadnaq qaranka ilaahay laga imaado waxa leh madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo maareeyada dadka jamhuuriyadda Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi oo run ahaantii soo saaray dad dhalinyaro yani training na siiyay waxna baray maantana na lagu amulin masuuliyiin taaleg cilmi badanna waan u leenahay tana ka dhigtoon kale kama shaqeynayna cilmiga aan leenahay waxa waran karaa dadka adduunka oo kaga shaqeyn karna sida aynu soo wada aragnayba waxaan ku rakibnay 274 kamaradood oo dhammaan dekedda dhinaca badda iyo gudaheedaba lagu daawado waxa isbedelay shaqaalaha 3 shift iyo 24 hours kaba
والله من ترجرين يا دقدقة كسوق خس كده وحوي والله لس قضاء وحكلو أنت هادير نايت فيشن أي لين كمرضه هبين كله واركيه وحكلو ليهين وموفابل والله وريتشين يا سي قف كارلا جشك في هالك وس قضاء كمرضه ويرعس مركارون هانتي حق سكيورتي جوا آدي آدبان وقعد كيني شغالة وطابرا حق إنه بتجليد إنه ما يشيلون هنتي لكن ما أنت وحكاش غياب بقول إيه لبا سكيورتي جا إيو إنك بدن ستيدي لحدا عسكري وحكلون كسو كريني قلب لا يلافس التراك أو يسقون اللقمة نترجريه مراكبتها مال كستوتشو دكت كستوتشو إيو مركب كوا حوي سدا المها بس بور أوكر ولي IM أو نمبر بولي هاي كاسالو تراجريه دكت إنجليزكا النوت جام من دول ستيكرنا شبل علي سنغافور دمان وحي أصو صعدو أردن وحن أهلنا مركو هره إيميل بالا صادرة سكتش والكودة دبنا قيبتان بور كنترول كوي فلو غريان وانا لصعدان مدول بقوبت كسو بيجي ساعد كسو بيجي سيأيقود ديار قروبان قلو إنكي مرين اسكها يغن صوحري برقي هره وحد دعتري أوبريشن كو إنان هبين كبير لقبان شرين ما دام قلب قفلان آني هايسن دكاد بربري لكن الحمد لله رب العالمين ما أنت وحنا شغينا أفر إلى تسعة دولار.